bulshadii imika maadaama ergeygii tahay ee dadka si weyn bay idin tuhmayaan inaad xitaa in yara faahfaahin bixisaan xaq baa leedigu leeyahay soo maaha oo shacabkii uga warbixisaan sida wax u dhaceen iyo shirka wixii laga wada hadlay wala idin soo wareeyay hadda ma jirtaan maya warqadii dadkii way soo gaadhay anigu idin ma hayo warqadii dadkii way soo gaadhay warqadii dadkii way soo gaadhay laakiin dadkii tuhum badan anigu ma hayo koobigii wali wala isma sugaya way anigu ma hayo يا رفع فهنا ما تسينيدو هذا شرفا ما يدو وتسويسا ورقة مركز صباح رو ولا يدو متصينيا نروح لو ذكرنا يا النتورك قلنا يا وذكريسا أنا بسمعيه ورقدي ما هو صباح ذي أوريرين ورقدي والله رايو بس طبعا كاكيسو ما يا ورقدي عقبتك كتاي واحد ضدك عرفتي كليهن قلبدي سي لو سوده وحي لغا ودا hadlay shirka wixii u qarsoon dad xaq bay u leeyihiin wadaad ma hayo ma hayo sidaan u dugula wadaagnay xogihii hore waxa ajendaha wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya dhaxmaray Muuse Biixi Cabdi ku gorgortamay oo awoodiisa iskugu geynayay sida uu Xasan Sheekh Maxamuud uga codsan lahaa inuu ka caawiyo isdhaafsiga maxaabiista magaalada Laascaanood kaga xidhan iyo sidii dhaqaale ugu raadsan lahaa mashruuc cusub oo ka abuurayo marinka badda cas siideynta maxaabiista waxa lagu heshiiyay in loo maro hab dhaqan qodobadana waxay meesha ka saarayaan maxaabiista Laascaanood aan lagala xaajoonin maamulka Khaatumo ee ugu horeeyo hogaamiyaha maamulkaasi Cabdiqaadir Fardhiye hab dhaqanna la isku dhaafsado maxaabiista dawladda Soomaaliya oo khibrad la'aantii aqoon darrada haysata Soomaaliland ka faa'iideysanaysa ayaa Biixi hor dhigtay inuu aqbalo midnimada labada wadan waxaana lagu heshiiyay in muddo bil gudaheeda lagu soo diyaariyo guddi ka kooban labada dhinac kadibna la sii anba qaado wada hadallada ergeyga Soomaaliland Dr. Saadna Aadan Ismaaciil oo buddiga u ahayd shirkan ayaa sida xogaha qarsoodiga ay sheegayaan ka cadhootay mugdiga hareeyay shirkan saluug ayayna ka muujisay shirka heer ay ka muuqato inay bulshada u sharaxdo wixii lagu heshiiyay xiriir khadka telefoonka oo aan ku helay Dr. Saadna Aadan Ismaaciil waxay ka gaabsatay inay ka jawaabto weydiimihii aan hordhigay oo ka mid ahaayeen faahfaahinta wada hadallada qodobada shirka ku jira oo u muuqdo kuwa bulshada loo maldahay laakiin dadkii de faahfaahin bay idiga sugayaan wixii shirka ka soo baxay anigu faahfaahinta hadda anigu idin ma hayo waxa idin iyo wasaaradda idin haysa maxaan ku leeyahay wasiirada idin haye bulshadii imika maadaama ergeygii tahay ee dadka si weyn bay idin tuhmayaan inaad xitaa in yara faahfaahin bixisaan xaq baa leedigu leeyahay soo maaha oo shacabkii uga warbixisaan sida wax u dhaceen iyo shirka wixii laga wada hadlay wala idin soo wareeyay hadda ma jirtaan maya warqadii dadkii way soo gaadhay anigu idin ma hayo warqadii dadkii way soo gaadhay warqadii dadkii way soo gaadhay laakiin dadkii tuhum badan anigu ma hayo koobigii wali wala isma sugaya way anigu ma hayo يا رفع فهنا ما تسينيدو هذا شرفا ما يدو وتسويسا ورقة مركز صباح رو ولا يدو متصينيا نروح لو ذكرنا يا النتورك قلنا يا وذكريسا أنا بسمعيه warqadii ma way soo baxday oo reerin warqadii waa la helayo bas طبعا كاكيسو maya warqadii caqabada ka tahay waxay dadka aragtida kale leeyihiin qodobadii si loo sooday wixii laga wada hadlay shirka wixii u qarsoon dad xaq bay u leeyihiin wadaad ma hayo ma hayo waxaanu isku daynay inaan la xiriirno qaar ka mid ah wasiiradii ka qayb galay wada hadallada balse way ka gaabsadeen in shacabka Soomaaliland oo iftiimiyaan tuhunka ay ka qabaan shirkan taasina waxa shaki ku sii abuuraysaa oo xoogaysanaya tuhunada ah inay jiraan heshiise hoose oo dhaxmaray Muuse Biixi Cabdi iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu dhiiran laayahay in loo soo bandhigo dadweynaha isla markaasina ay dhagahooda ku maqlaan taasi oo liddi ku ah jiritaanka Soomaaliland